wafoodinku shal socotay wasaaradda cadaaladda iyo maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasna uu soo gaamiyay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda dhexe ee Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Haaji ee ka hadlay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baygaroonka diyaaradda shaati gaduud wafdiga meeha ka dhawaayay xubnihii iska jara wasiirka xilibana maamulka gobolka Bay Saraakiil ciidan oo soo horkahay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan John hadawayow iyo ismarhabeen kureed wafdigiya lahangelbi holkna siinyada shaati gaduud ay report minus wada jiray warbaahinta la hadalina mas'uuliyiinta maxamed xuseen xasan john wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka koonfur galbeed on koreynta gaadi hadalka may bawsa hadawayay wafdigun geey ka hadiri magaalada baydhabo xarunta ku meeldeerka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed safar gaaban usoo kooyay magaalada baydhabo ee caasimadda ku meeldeerka ee koonfur galbeed si wafd shay maban dareerana howlo shaqo oo dabcan ku dhahay dawladda iyo maamul goboladeeda ee madawlad goboladeeda waa maamarkii in kor jartay isku kooyow wasiirka dabcan meel roogo doonaa dhowr maalmood oo shaqo ka roogo doona kulamada iyo wali oo ka balan samana dib ku sheega doona wasiirka ka dhaw magaalada ka dhaw Koonfur Galbeed caasimadda ku meelgeer deegaan ee Baydhabo mana filanaha safarka in uu naga doono safar taariikhi ah oo waxyaabo badan oo faa'iido leh oo aan ku taabo doono ma aha naga yihiin waa wasiirada oo ay la dhawaayeen wasiirka garsoorka wasiirka cadaaladda federaalka iyo taliyasha asluubta iyo gobanatoorada gobolka iyo inta kale oo ku dararti xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska rasuulada xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka iyo shacabka intiis kale ee baahda saxaafadda aan ku mahadnaqay sadexda faylayaan in dhawaayeen may ka wareejiyeen wasiirka kulli waa xeer federaal ku dareera lamada la hajidoodna safaylanka se TVC aan fududaynay nin sheega doona wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Haaji ma mahadnaqay mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hadhawayow ku yoon suubiyeen maynu sheegay intii maalmo uu Baydhabo roogay iyo walku qabada doonaan arimo garsoorka iyo cadaaladda sida soo kareed wasiirka iyo Xuseentii magaalada Baydhabo xarunta ku meeldeerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la ku dhisa doona xabsa dhaxa oo heer federaal iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed walbadanka noo dhaxay shaqada badanka noo dhaxayta shaqooyinkaas noo dhaxay horta tiina hoojin ya hadafka ka weynay hay hadafka labaan intii uu kulamo khaas weldana si lan hormari lahay bahda cadaalad Koonfur Galbeed iyo si la dhisin lahay hay'ooyinka cadaalad Koonfur Galbeed walaay tala ah inu ku jeesada korna hege federaalka heje tan ka kala tano kala aad iyo aad muhiim ninka haytay walbadagna ka shaqeyni run ahaantii may haytay habsiga weynay oo intii lagu dhisay la faday Baydhabo oo muddo badan una xaaladdu iska jarni documentation case on ka shaqeyani hay'ooyinka caalamiga oo walbadan ha kuwada hadalni alxamdulillah ilaahay ma qadaray intii waraabay intii dambooy waqti dhow shal dhamaysani geek mayne la dareerahay wasaaradda maaliyadda engineership iyo qaybta maaragtay procurement marka may fadaanay insha Allah oo tiin ogaana dhulkaas libi iyo xaaladdiisa ata iyo injineeradii horlaanka ka shaqay iyo moodalkii xabsiyada Soomaaliland diyaariyay meel badan kalaana la kheergeli intii la fiiriyay moodalkaas oo ku yaaba meel yar yar intii la kuma bedel xaaladda markaas yar intii la fiiriyay moodalkaasna ha qaadmi engineer-kii oo arimaas ku shaqalahay han kala kooy doonaan kulay diyaaran ana mas'uuliyiinta wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda dhexe iyo kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kormeerka sidii xarunta la ka dhisay xabsiga dhaxmayn iyo hindhihindheeyana suurtagalnimada intii qaadadaas goobaha intii la ka dhiso kor xabsi dhaxa oo iyo weldhadaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed
فيصل محمد إسحاق تلفزيون كيوراديا هدولة جبلات كونفور قلبت بيدبو.